السلام الله عليكم داود هل كان وبرت عن كل النهاية يوتيوب كنحر كوركا رامش كان قد بح حساسية أيام كوجس وجود بينيا عط شرقه قد بدل قريه شركة مقدشة لجوس وجب الجبيه أيام هل كان كوجس وجود بدونا شيء سيقر سودي أيام الله قريه هذا بقى ثاني مكان لجان تحي دابن لجاي أو هذا بنان كيم سمر كان كذا مامو كبنتنا إما جرها وها يسعيد عبد الله الدني وحن كويس وجدنا يا حق أرين كادارا بنتنا ذن كده وها لجوقا عيي شان قذب ومهمة مذوعين حشق محمود جروي أيو تجاي حقا وفا فاسنا أيام كويس وجدنا يا داود أو وتع أو ترى بس هدي أن نقول عصبتها وعصي شرف يا كرام لك عقد البنا يا إن أن نقول صبيرتو أتكمل نقطة داود يا شيء يا صاحي بدأ نقول حرن magaalada muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay shir soconayay maalmo dhowr ah oo u dhixiyay madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaali Qorqor madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Saciid waa Cabdi Axiis Maxamed Xasan lafta gareen madaxweynaha dowlad goboleedka Kirshabeelle Cali Guudlaawe Hussein gudoomiyaha gobolka Banaadir أنا دغ مقدشو شيخ حسين يوسف جمعالي مدالي مدوحينها قرين كحاسي شيخ محمود رجل كحين كدلك السالة أحمد جامع يرجل جراها دلك حمزة عبد البري شركا قدب دور آهيه لغسو ساري هدبا فرنقين للسميي أو أهرين كان لحاجته أيان وهرين كوسو قدبنا يكدبنا وحان سي باهدونا حقاها أرمهان كوك دامن فلقين تانو حاكاق يبقل ايه وسيرا كاترس المعامل كبون تلان مسولين حلال حيا يسيدو قليل حلبانو هوري او بارلمان كاه عرقتها دا قيبتو وسيئو كومن تيقا اياد مروا بايو نوغوري بكرتا عادي احد دواء دارتا استيجادكو ديك موين بغاني يكسو درينو كلا دي قوبل قبريو كلا صدح قيبت صدح قوبل علو كلا جو قوبل كركاري قوبل كلا مارتي عسير لاني يبال لها مكرتي marka sad duruufaas jira ba marka hore kabay aan kala qaybsanaan keen karay in magarda reer sool iyo reer sanaagiyo digmada buu hodlayo nuwada iyo nugaal iyo bari bas ku dhisan laakiin hadeer gudlaan waxaan marka dakhliga ka soo xirada leego duruufaha ku gedaan shan tan ka soo laa shan laatin ka sanad isla soo tijaabiye hadda waxa raba waxa dib u dhac ku jira isbalaarin ama afka sheegasho xatar miso waxa weyn gobol in farsamada gac waxa labada sano waxa loo sameeyay in warsiin warsan gali lagu heli lahaa xitaa hadii beelaha kale isaaq iyo oo Muuse Ismaaciil oo kale nimal loo ceergaabin la digo kale hadii imanayaan oo kale la sugo oo kale waa dhici karta ee arrimahaas oo kale ayaa labada san iyaga cid u yeerisan jiray wala federaal baan u yeerin wala cid kana yeerin ee bishii labaad lixdeedii bay go'aanka ku dhawaaqay dawladuna toddobadii bisidid baan calaamada ku dhawaaqay la qaatay oo aqoonsaday markii horta wax dawladda dhexe iyo reer SSC oo gacan bidixayna oo dhanka aqoonsiga ma jirto waa qodobka gobolkana sideedaba gobolka dhowsool bed ahaan bed waxa la cabirta wuxuu u weeyahay dhinaca galbeedka weyn wuxuu weeyahay dhinaca koonfurta iyo dhinaca bariga nugaal dhinaca had kale leeyahay dhinacaas uu weeyahay laakiin dhinaca kan marka dhaw galbeed loo kaco tagdhig leeyahay had kale leeyahay marka way soo gaamanaysaa ee dawa ka soo shaqaysaa daraamin oo kala garan karta ee marka hadii la dhaafo caynaba waxa la galaya xuduudki waxa la galaya ma garanaysaa ee tagdheer marka xaggaas uu yiriyay marka waxa weeyaan xudun taleex iyo lasaanood ee idin la midtay iyaga diga ma garatay sidoo kale gobolka Togdheer sidii hore oo kalaan ku sheegay wuxuu u weeyahay dhinaca qoqoyi galbeedan wuxuu u weeyahay dhinaca sool suuxiga iyo sanaag suuxiga uu soo weeyahay oo bariga iyo koonfurta Togdheer soo leeyahay dabatana Togdheer degmada ugu weyn waa Cayn ama degmada Buuxoodle iyaga majority diga saasina waa saa hadda marka glass aanood iyo ceergaamana 350 km 350 km ciidin lama degto oo hadda maanta wada tig dheereynaya laamiga dulkas idin lama digto Jibriil ma naga soo celisid ma topic aad noo soo celisid waxa war wareegayna dadoona gacanta u taagan tahay waaw waaw simple ma simple ma statement iga very simple weeyaan shaqo socoto hal marikaad simple shaqo socoto xilbanaadooda iyo dadkooda maamulka sinu maamul noqdo oo naajix noqdo ayay ka shaqeynayaan wasiirkan wax kale ma sheegin taas marka ka gudubna fadlan he ma aragtay mas'uuliyiin qayb kamida oo ay ma aragtay arintan quseen inay faraha galeen marka waxa fiican golaha sharci dejinta oo haddii in nagala joogto gudoomiyaha xildhibaan habdhoore sahara abdullahi in ayadu ay ma aragtay si toos ah noogu dul istaagto roolka ay ku leeyihiin cida ay ma aragtay hadda wax kaga dhiman yihiin sida ku xusan qodobadii hadda ka soo baxay gudiga muxuu ahaa
كنت محمد مقعد كنت جا هل ودينا ده قرن مياه ما مركا أصل السين أيضا نقود الاستاكتو حسيني يا مركا إنا أيضا كسر دوية جعلان لها ستة وسنة نقود الاستاكتو قد بدأ 4.2 حسيا سودو حلبان السلام عليكم وان سلام مايا أنا حل الدنبا إسرائيل كانت هاي قرادة أفريكا قرادة أن أفريكا جوكتا and I hope that he you know in so garayo and si ka si good so ashi markan sugo oo aan si good u raba inaan u kormaro and falqaynta maanta mara shaqalan NCC wa bogaadinay oo soo dhaweynaya runtii wa arkay muddo hadda dowr casha ah in lagu hor dhacay oo nala soo wacay shirki waa lagu kala kacay shirki saano noqday dadkii oo aan la gaarin in inta badan Soomaalidu ay jeceshahay in warbixinta ay hesho anagoo wadan gudihiisa ku jira oo madaxtooyada laba talaabo jirto war aanan hayn baa laga yaabo qof inta ku soo wacay inuu ku weydiiyo ama ay jecel yihiin inay helaan waana iska wax Soomaalida iyo sunnada bini'aadamka isaga abuuran marka waxaan bogaadinayaa in تناسل حتى هذه جرتو إسرحريح سياسيين تا أما ما من قبل هذا وأنا نار من إني جرتو وسياسة دو أوح جيسها الوجود هو ليس كو قبصه ما هن سياسة دو وح ما ركتي كليه ككوبنات وأنت الجديد اللي بسودرين وعشرات كأدي فرت إن ما من قبل هذا إنه يهلو أقون صدو وككوبن حد مدك hadoon in lagu soo dari doono in gobolka liiraa galgaduud oo sidaas uu ku noqon doono maamul goboleed buuxo oo shuruudda laga rabo kaliya ay tahay inuu galgaduud ku soo daro weli ma la isugu tagin markaas ay tahay in dowlad federaal lama soo binin weli waxa lagu jiraa ku meel gaarkeed lagu jiraa sheekh shariif madaxweynaha sidii aa lagu saxeexay in maxay ahayd ay u noqoto signatory oo kambala accord sidii lagu tagay garow 1 garow 2 galkacyo wixii oo dhan kulli maamul goboleed la yaqaanay ahayd oo shuruudda kab dhiman kaliya ay tahay maxaa ilaahda galgaduud in lagu soo daro galgaduudna waa lagu soo daray marka iyada maba qusaysaba labada gobol because weeba ka horreysaba shuruuddaas ay tahay inuu ku timido taas waxaan uga baxayaa in maxaa dhaha gobol kala dhaho dowlad goboleed kala dhaho in galmudo mid ah in maxay ahayd qaatumo kaatumo maamul ahaan waa loo aqoonsaday waxaa loo aqoonsaday iyadoon la dhisin maalintii garaadada ay ku dhawaaqeen in ay ka madax bannaan yihiin Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa loo aqoonsaday inay yihiin maamul jiro oo dowladda federaalka ah ka tirsan oo toos dowlad federaalka u hoos yimaado sida banaadirba ay u hoos tagto dowlad federaalka saasaa loo aqoonsaday marka maamul ahaan waa la aqoonsan yahay oo cid diidan ma laha laakiin waxay jirto iyaga waxay dhaheen ku meel gaar ahnahay hadda oo aan waxaan ka dhageystay ra'iisul wasaare Xamse ku meel gaarnimada iyaga doortay yiri oo dhaheen waxayna soo dhameystiranayna waxa dhici karta inay sababta ay u dhaheen waa soo dhameystiranayna waxa jiro laba degmo afarta degmo oo ka kooban yahay anisana wax soo shaqeeyaan oo national service ah abaas daba dheer laba gobol laba afarta degmo laba degmo waxa toos u dego Mursangil baran iyo laasqor iga dikad in geedkii maxaa ilaahay cirgaabana walxii ka degan yihiin si dul bahantaba oo wax uga degan yahay eelaf weynana waxa u badan in maxaa dhaha cidda la dhaho saaqa u badan wali baa barjac la u badan aniga eelaf weynan joogi jira marka maxay ahayday in horta sanaag saas ay tahay oo degmo hal degmo oo la ahaayo degmadaasay teed waxa gooni ahaan u degan ama majority ka ah walbahanta ma jiro maxaa ku soo haray tog dheer runtiis waaye abdi maxaaheed waa ku raacsanahay tog dheer ayaa ka mid ah 18 gobol cayn ma aha gobol gadaal laga sameeyey waaye marka ma ka mid ah 18 gobol maxaaheed buuhodla ka tirsan buuhodle majority waxaa iskale walbahanta waa la ogyahay cidiidan ma laha in solna iyaga u badan ba yani waxa la degan qashinaya la degan iyo xoogaa isaaq oo degan aynaba ayaa la degan marka inay maamul noqdaan cid diidan ma laha
وانا يهين بقى وانا لو اكون سيه لكن ان محي هي دي اي قاعد هين قبل كار انا انا قاعد وحين سو دمي سنين مركز تاس ان كلي محاسو هاري وحفي عن ان حقيقه ضل الشيء في عن مشاريع دعيد وديد مال بونتلاند وحشيغ رئيس الوزير كحيين كمالية دا الشيغي بونتلان ايادا ديد دي إنه داد كيدا المشاريع دا اللو فوليو يدو دولد كحمين ايسو او اسليه دادك يدولد اسكودر يا وحلق في عين ولق قروح بدين هاي نواد وحفي عن معها ما داشا والغو قوليستي بكوس شاكد السعوتي بحيهات ما بقي معنا يا حمر ما بقي معنا يا مدى حدا دولد كواليهات يدا تاسي تاغنات شاكك وحي كلا جرتي هدي اي مارين وحي ليه دونان انك رالي كمني هي ان محال دها ان قد دورشو او انك انا انت كوهين انو يديد دونا تينا ما لعين مركا شركة سيتاد وحو اها ميت قول وصو دمادي وها ان هدي اي حتى لو قدر لغسنا حتى اي قدر صدان وحان قبا ان اي كقروح بدان تهي دورشو دا او سوبي نكالي راسي عيدني ودتنا كل انتان شان سنة ناساق عليه مساري ون اقنا حل ديبانة انو اساق سو دورتي او عد سو دورتي اي سنجرين او هيدا قاتمو سمي سنتي او تدوا اي طبان حل ديبان او متلو يعني قاتمو او سو درسده او ولي الدستور كيس او قول ديغان تهي انو اساق كتاليو قاتمو تاسن هاگر دامي كو تهي ان غير اسسي يقياني كو تهي واوحي اوكا قيلين جري الله يرحمه برسور على قليف كله الدود داسي وحا اللاقو قابتاي بلاتفورمز كا لو يقعون اكيس اما تويتر هادا بارك تادا قيب توسيه كومنتيغان وغريب داوده